wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeeddada ay daaranayeen safarro muddooyinka u dambeeyayba ugu maqnaa dalka dibaddiisa gaar ahaana dalalka Ingiriiska iyo weliba dalka Ethiopia. Dr. Saad Cali Shire sidoo kalena waxa uu ka xog warramay ujeeddada kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dalalkaasi. Waxaan halkan ka tegay 10-kii bisha ayaan ka tegay markaa Ingiriiska waxaan gaaray 12-kii waxaan joogay ilaa iyo 15-kii bisha 16-kii 17-kii 18-kii waxaan aan u kicitamay dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa halkaasoon kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa u joogay kabacdina dubaan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU da intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamaanka ee labada aqalba ee saaxiibada Soomaaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaar-gaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoonyahan Soomaaliyeed oo fara badan, Soomaalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga labadaba waan la kulmay, joornaaladana iyo lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayay, waan uga waramay xaaladda waddanka dhinac walbaba. Waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajnabiya iyo kuwa Yurubiyaanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baan u helay, qaar aanu ballan toosa samaysanay iyo qaar munaasabada isugunimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga waramay qadiyadda Soomaaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray dimuqraadiyadda, xaalada imka wadanka ka taagan. Dr. Saad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, sidoo kale waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay ergiga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Sidoo kale Dr. Saad Cali Shire waxa uu ka hadlay kulan dhexmara isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Horta qofku wuxuu doono wuu odhan karaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye doorashadii maantii dhaweytay aanu galay, dabcan doorasho boqolkiiba boqol perfect ma jirto, laakiin sidii looga markhaati kacay iyo sidii wanaagsaneed ee noogu dhacay, weliba marka la tixgeliyo duruufteena kayna haysto aynu nahay waddan yar oo saboola oo aan la ictiraafsanayn, wuxuu noqday wax runtii lama filaana oo caalamka oo dhan la yaabo oo tusaale noqota oo la soo dhaweeyey oo meel walba idaacad walbaba laga sii daayey. Marka horta taasaa kaaga filan. Madaxweynaha Soomaaliya farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaar ah runtii waxaan uga wada hadlay laba shay. Mid wuxuu ahaa wada hadalka dib u bilaabistiisi, midna wuxuu ahaa arrinka tukarad. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa, xuduudaha loo xaq dhowri lahaa, oo aan laysugu dhaceen oo aanay dhibaato halka uga dhalan mataan ugu bilaabanteen, waan ka wada hadalay Dr. Saad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal uu telefishinka caalamiga ee Carlson uu weydiiyey oo ku saabsanayd halka ay ku dambeeyeen guddidii la magacaabay ictiraaf raadinta ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo weliba saamigii laga siiyey dowladda Ethiopia dekedda magaalada Berbera. Waxaana uu ku jawaabay, horta guddida ictiraaf doonku waxay ahayd guddi la talin bah, waxaanu ka sameynay halkan oo keliya maahane 13 waddan oo dibadda ah baynu ka sameynay. Ujeeddaduna waxay ahayd in maxaa yidhaahday xafiisyada oo keliya aan lagu deynayba wasaaradda oo keliya aan lagu deyn qadiyada ictiraaf doonka ee la sal ballaariyo cid waliba ay ka qayb qaadato. Marka guddidaas weli sidiiba dee u jirtaa, fa dhowr jeerna waanu kulanay oo shirar baanu ka yeelanay, mataqaana baanu isku wargelinay halkay xaaladi marayso ama mataqaana talo la isugu soo gudbinayo. Marka horta weli waa sideedii sad la socotaba shirki aanu isugu nimi Addis Ababa iyo shirki aan ku kulanay Dubai labadaba, waxaan isla garanay in qayb laga siiyo. Sababtuna waxa weeye dekedda waxaan u ballaarsanay inay ujeedeen ukraine waxa weeye sidee ugu adeegi lahayd dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia waa dal aad iyo aad u ballaaran oo weyn, oo dad ahaan iyo dhaqaale ahaan ba aad iyo aad u koraya, oo baahidiisu ay ka badnaan doonto imika intaa ay mataqaana ay dabooli karto dekedda Djibouti. Dekedda badan buu baahan doonaa,
إن شاء الله بإذن الله الكريم. وزير كوزارة الرمها دبتة الصومالي لان دكتور سعد علي شيرة صدق على واحد وشاع كقاضي إن سددي أفرتك سعد ودي فوت نقصها هي هشيس رسمي لقى قاري دانو هشيس كدوانة كلا صحيح ده دولة الصومالي لان يا مملكة خاتمه واحد نجري صدحية طبعا كقضبر متيان واحد قوائن إنتو ذا بدن أين أوريري محينا واحد كقبلني لكن واحد شري لبق قضب وها قضب كقرمينت عيدا ماذا خاتمه oo aan wali ino fulin kaas waxa fariin maanta ila brito ayu horay isu fuli doona insha Allah aad fataa hasan xuseen xareed kalsan tv hargeysa